daawad yaan kusoo dhawaaday sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furu daawarkii ugu dambeeyay durdur media oo rajadii ay ka qabtay nidaamiye inuu jabsaday bohol dheer ku dhacday iyo xasan toob oo imin kale leeyahay asiga naftiisa lagu eedeynayo ninkii lagu tuhunsanaa inuu jabsaday durdur media shabakada youtube-ka ugu weyn magaalada muqdisho oo xasan toob milkiilaha uu lahaa nidaamiye iyo abdidoon ayaa daqiiqada ka hor kasoo muuqday bar ay leeyihiin ee youtube-kooda kaasi oo lagu magacaabo abaal media group ayaa waxa ay sheegeen gebi ahaanba inay iska fogeeyeen sida aad muuqaalka ku aragtaan ayagoo caraysan nidaamiye oo sheegay in uusan waxba shaqo leh ku lahayn maadaama la yidhi arrintani waa laygu been abuuranaya ayuu yidhi hase ahaatee mar aan la hadalnay xasan toob waxa uu leeyahay baasweydka waa la bedeshay aransida ahaan waan la hadalnay laakiin inuuma suuragelin inaan codkiisa aan dubno maadaama aan arrimo kale ka hadlaynay hasaatee xasan toob waxa uu yidhi ama calansida media u sheegay maadaama saaxiib dhow aan la nahay waxa uu yidhi baasweydka waa la bedeshay oo waxa uu sheegu yidhi janji baasweyd laakiin si caadi ahaan waxay ila tahay arrintani haddii aan qaldanayn xasan toob haddii la fiiriyo in dhinaciisa uu ogaan garo gmailka markii uu soo dhaco uu dhaho waa la bedeshay waxa uu ku sheegayaa meesha laga bedeshay goobta saacadda iyo meesha laga bedeshay dabcan waxaa laga yaabaa gmailkiisa inuu muqdisho ka diiwaangashan yahay laakiin ilama ahan muqdisho kama diiwaangashano oo waxa ku qoran dibadda laakiin waxa uu sheegayaa caadi ahaan waxaa laga bedeshay maadaama ib macnaha IP-ga oo internetka haddii uusan soomaali lahayn IP address waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kale soo qabta laakiin hadduu IP address leeyahay dabcan muqdisho way sheegi lahayd laakiin waxay ila tahay kori hoos inuu gmailka sheegayo in la bedeshay saacadda iyo xilliga iyo soomaali in laga bedeshay laakiin waxay ila tahay haddii aanan la baarin in yurub laga bedeshay ama meel kale laga bedeshay dabcan taasi muusan ka hadlin weli si kastaba ha ahaatee ninka lagu magacaabo nidaamiye ayaa waxa uu leeyahay siro badan ayuu sidoo kale fashiliyey asiga uu sheegay in xasan toob aan kula heshii waayey sida dadkii kale uli heshii waayeen sida masaakiintoo kale ayuu yidhi dabcan asigoo iscelcelinaya wax badan ayuu soo tuuray halka qaar kalena oo weli la leeyahay waa un dibdambe ayaa ka sheegi doonaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa uu leeyahay aniga maanan ahayn oo yidhi userka maanan ahayn oo yidhi editor maanan ahayn oo yidhi cameraman maanan ahayn oo yidhi xataa photoshop maanan ahayn oo yidhi way aan aniga computerka ama gmailkooda baxsweydkana ogaa kara maba jirin oo yidhi maxaa yeelay xurriyad waxa uu leeyahay master nidaamiye xurriyad maba laysiinbay inaa aniga computerka aan wax ka bedelo ama youtube-kooda walaalkiis ayaa hayay ayuu yidhi aniga muuqaal ayaan soo duubi jiray halkaas ayaan kaga camiri jiray halkaas ayaan kaga hayi jiray ayuu yidhi waxaana guriga markaan imaadno walaalkiis oo libanshorla ayuu yidhi ayaa isticmaali jiray ayaa u samayn jiray yidhi muuqaalada computerkiisa ka furnaa baswoodka oo macnaha lahay sida ayuu ku geli jiray yidhi aniga maba lay ongalaan uu yidhi xilli aan sameeyo muuqaal aan geliyo amaba aan aniga title ahaan ah u sameeyo youtube-kii muuqaalkii aan sameynayay haddaba isku soo wada duubo rajadii ay ka qabtay nidaamiye durdur media ayaa meel dheer ku dhacday kadib asigoo sheegay in iminka maxkamadda ay ka wada ballansan yihiin caddayna uu diyaar u yahay wax waliba uu diyaar u yahay laakiin nidaamiye waxaa la ogaan karaa markii telefoonkiisa laga helo durdur media markaas unbaa la ogaan karaa dabcan iyo in gmailka bedeshay hadduu asiga leeyahay ee haddii kaleba markaas ayaa la ogaan karaa laakiin xasan toob markaan la xiriirna waxa uu yidhi caddayn ayaa hayaa howri inuu bedeshay gmailkiisana uu ku bedeshay dabcan waxaa laga yaabaa gmailka arki maayo laakiin meesha laga bedeshay inuu usoo dhacay saan hore u sheegnay ayaa macquule si kastaba ha ahaatee xaaladda waa washwash ayay maraysaa oo waa laga walaacsan yahay walaalkeen waxaan leenahay waxaa laga yaabaa ina meel kale laga bedeshay maadaama hadda ninkaas oo uu hadlay iyo abidoon ee janaal cusub furteen uuna leeyahay maxkamad iyo meel kasta diyaar ayaan la ahay asigoona sheegay inaan la xirin ayuu yidhi laakiin waa u hanjabay waxuu yidhi waxaan ku adeegsanayaa nidaamiya gangister ayaan ku adeegsanaya ayuu yidhi dabcan hadalka waa uu dheeray ilaa 12 daqiiqa ayuu sii waday laakiin muhiimadda aan kasoo qabayna waxay tahay hadalkii xasan toob iyo nidaamiye hadalkiisa ugu dambeyn nidaamiye waxa uu yidhi sababtaan usoo hadli waa waxay tahay yidhi marka uu idacweeyey oo leegeeyo rasaldhiga howlwadaag waxaa la yidhi ma hadli kartaan yidhi laakiin asigaoo iscelin waayay ck ayuu wareysi siiyey wuuna hanjabay ayuu yidhi aniga marka anigoo amarkii sharciga dhowrayo ayaan saas u aamusoo yidhi laakiin hadda waxay u qasabtay inaa dadweynihii runta u sheego yidhi waalidkii ayuu wacay oo wuxuu yidhi ninkii waa ii xiran yahay waa been uu yidhi aniga 30 daqiiqa ayaan jeelka wada waxaan wada joognoo yidhi saldhiga kadibna waan kala tagnoo yidhi aniga waxaan leeyahay ayuu yidhi waan u aamusnaa ayuu yidhi maadaama u aamusnaay qofka haddii dambiilo laga dhigay inuu hore ka jawaabmo oo yidhi si deganaan inaan usoo hadlo yidhi alcamuum waxa uu leeyahay aniga waxa laygu eedeeyey ma jirto walaalkayna waa u tacsideynaya ayuu yidhi
maxaa ku soo beegoori bixitaankayga aniga iyo kan oo la jabsaday? Dabcan qorsho kale, maleeg kale, legdin kale ayaa jirta, uu yidhi, laakiin aniga sharciga ayaan diyaar ula ahuu yidhi. Wax waliba oo waanwaan ah ama arintan cadayn wax diyaar ayaan u hubiri. Hadda ugu dambeyn marka arintaas ayaan kaga gudbaynaa daawadayaal, haddii aan galno hal iyo labo sidii caadada ahayd qodobadayna siyaasadda, haddii aan halka qodobka ugu xiisaha badan caawa aan soo qabano daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo soo jeediyey in muddo lix sano ilaa 7 sano loo kordhiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi ayaan daawadayaal daawanaysaan, nala joog oo subscribe saar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo jeediyey arrin shaki weyn dhalisay kadib khudbad uu maanta ka jeediyey furitaankii shirka madasha dhaqaalaha ee qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Guuleed, Master Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa maanta ku sheegay inuu soo jeedinayo in muddo xileedka dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo ilaa 7 sano waa lama arag lama maqal. Hase ahaatee mucaaradkii oo iminka ligliganaya ayaa iminka waxaa la leeyahay waa sii xanaaqeen oo iminka furka ay tuuranayaan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay deganaasho siyaasadeed si loo gaaruuri wuxuu yidhi si loo gaaruuri deganaan dhaqaale, isaga oo sheegay in dowladda haddii jirta ay madaxdeeda garteen uu yidhi in wada shaqeyn ay wada shaqeeyaan, ayuu yidhi anigoo eegaya oo yidhi dalal waa hore tagay sida Maraykanka ayaanu muddo xileedka dowladda ka dhiganay 4 sano. Wuxuu yidhi waa inaan ka fikirnaa uri muddo xileedka nagu haboon 5 sano, 6 sano ama 7 sano, ayuu yidhi Master Guuleed. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey inuusan hadalka hadda u dhahayn, ayuu yidhi inuu farmaajo yahay madaxweynaha Soomaaliya balse uu doonayo in mustaqbalka la helo xasilooni siyaasadeed. Uma hadlayo dowladda madaxweyne farmaajo ee hadda xilka haysa, laakiin si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale waa in la helo, ayuu yidhi, xasilooni siyaasadeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliya mudane Mahdi. Wuxuu sheegay in 4 sano ee dowladda haysata uu sanadka hore noqdo isla qabqabsi sanadka dambane uu yahay olole doorasho oo dowladda haysata oo keliya 2 sano oo weliba uu muushin daba socdo, ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kusoo aadaya xilli xisbiyada mucaaradka ay walaac ka qabaan inay dowladda Soomaaliya samaysato muddo kororsi xooggan islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa dhowaan sheegay in ay iyaga iyo madaxweyne farmaajo ay isla garteen inaan la sameyno waqti kororsi, inkastoo maalmihii dambe uu mar kale soo laabtay walaaca ku aadan in dowladda farmaajo hogaamiyaha uu ka yahay ay damacsantahay in waqti dheer ay ku darsato islamarkaasina dagaal badan ay dhala doonto. Dib u eegista ku socda dastuurka ku meel gaarka ee la doonayo in la qabyo tiro ayaa qorshaha in muddo ah xileedka dowladda laga dhigo muddo 5 sano ah halka markii hore uu ahaa 4 sano, inkastoo ay adag tahay sida ugu dambeen la isugu raaco ayaa la leeyahay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saaro nala joog oo daawo warbixinadeena xigo xasaasiga ah. Haweeney si la yaab leh Muqdisho ugu dishay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina fajac ku noqotay qaabka farsamada ay wax ugu dishay. Haweeneydan oo la yiro qof shacab ah ayaa saldhig inay timid isla markaasina ninkani waardiye ka ahaa qorigii ka qaadatay kadibna xabad ooda kaga qaaday ninkaasi halka uu ku dhintay. Hase ahaatee warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaabkii ay gabadhaasi u dishay ninka askariga ah. Saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa shalay galab waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweene shacab ah kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsan saldhigga Dharkiinley ee magaalada Xamar isla markaasina la yaab ku noqotay dadka inta badan halkaasi kasoo agdhowaa. Falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydani ay u timid askariga isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga halkaasi oo wardiye ka ah isla markaasina qorigiisa u haystay. Hase ahaatee gabadhani ayaa mar qura qoriga inay ka qaaday kadibna xabad raacsatay kadibna ooda kaga qaaday isla markaasina halka meydka kaga tilaabsatay. Haweeneydan ayaa soo qabsatay qoriga uu lahaa askariga kadib xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaasi ay nafta kaga baxday isla markaasina halka ay weli sii taagneed. Askartii ku sugnaa saldhigga oo ku soo baxay dhawaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata, waxaana suurto gashay ugu dambeyntii in gacanta lagu dhigo haweeneydani falka dilka ah geysatay isla markaasina goobta aysan ka dhaqaaqin. Hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya qaabka ay ninkaasi ugu qaadatay qoriga asigoona wax dagaal ah sameyn isla markaasina koobta gudishay halkeedana sii taagneed kadib ilaa ay ugu imaadaan askarta kale ee saldhigga gudaha ugu jirtay. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga waxa dhex maray haweeneydan iyo askariga ay dishay, balse haweeneydan ayaa hadda ku xiran saldhigga degmada Dharkiinley oo ah meesha dilka ay ka geysatay isla markaasina ah saldhigga halkaas ku yaallo.
waxaa sidoo kale caddayn sida haweeneydani ay ugu suurtagashay inay qoriga soo qabsato iyada oo askariga uusan ka hortagin, waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay inay isgaranayeen inkastoo aan taasi la xaqiijin. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in maanta baaris lagu bilaabi doono haweeneydani falka dilka u geysatay askari ka tirsan saldhigga galbeed isla markaasina ah ciidan qaranka Soomaaliyeed. Asaati arintan ayaa dad badan waxa ay leeyihiin tani siday u suurto gashay xataa haddii ay isgaranayaan ama ay deyn ay ku laheyd siday qorigiisa ugu ongolaaday. Asaati waxaa la leeyahay haddii ay gabadhaasi ka xoogtay xataa waxaa dhici kartay in qaylada halkaasi ay qaylo baan dhici laheyd isla markaasina dagaal xooggan oo dhexmari lahaa gacankaada lah. Asaati gabadhaani ayaa ninkani ililka ayuu fadhiyey sida wararka qaar ay sheegayaan. Asaati si fudud ayay qoriga kaga qaadatay halkaasina ay xabad ooda kaga qaaday. Waxaa hadda la leeyahay saldhigga baaritaan ayuu bilaabi doonaa. Hase ahaatee tani waa dhacdadii ugu horreysa oo la yaab leh halka markii hore la arki jiray haweeney la dilay iyo haweeney Al-Shabaab isla markaasina wax dishay. Hase ahaatee waa haweeney shacab ah oo markii ugu horreysay qori askari ka qaadatay isla markaasina isla askarigii ku dishay isla goobtiin aysan ka baxsanin sidii ay u taagneed. Arrintan ayaa fajac weyn ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee dharkiin leh. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa wixii halkaasi kusoo kordhaa ee nala